dameeraha nacaynayaan waxaad dood u celisaaba sidii ardalumbi, waxaad uga dinaahdaaba xildhibaanow soo degdega, waxaad duhur ku yeertaaba daacadnimo uurka aan kaa jirin, waxaad dibid la meertaaba anna qof dagan baanahayo, waxaan durbaanti yeershaaba daktarow guulayso, waxaan daman idhaahdaaba daba dhilif la soo kiraystay inaad tahay dahab li ii sheegiye khiyaanadaadii daxsooneed miyaad dibid u soo saartay. Damiir laaw la soo dirsaday intaad daba nashlaynaysid, doqli jecel yahay baad ahayd ee maxaa adiga kuu diiday, dawarsi laguma taajire maxaa sharafta kaa diiray, ileen doqoni calaf male damiiniyeelkiisa. Diblomaasi baasiboot inaan wato kuma dambaabaaye, war dalkaad joogtan yaan idinku imaan iga digtoonaada, dacwadna yaan idinku furin dibnihiin adkaysta, waa taad daraad lahayd iyo daman lasoo dhaafay, waa taad daraad lahayd iyo daman lasoo dhaafay. Daanyeer libaax ismooday la arag damankii haawaaye, adna dabeecadda saad leedahay oo lagu dareensiiyey. An waa ku diirsaday hadalkaada daa'ing mahadiise, daren darent baas oo dadkay la meeraysid. An waan ku diirsaday hadalkaada daa'ing mahadiise, daren darenta baas oo dadkay la meeraysid, iyo daacuunkii oo furuqa hadda daayi odhan weyse, middii haarsan oo kuli joogo intaan doolar yar u dhiibo, middii haarsan oo kuli joogo intaan doolar yar u dhiibo, dabadeed ku taabta qadaadka ku diro aakhiro, iyo inaad daalu maad tahay dunida aan u sheego, inta bool lagu soo diro laguna duuflaalsho, daa'iman xabsi aad ku waari dala ku siiyaanba, daa'iman xabsi aad ku waari dala ku siiyaanba. Labadaas daw oo ii banaan yaan dood u celinayay, labadaas daw oo ii banaan yaan dood u celinayay.